وردتكان مفاهد سندين مياه دادكان وحي ربان سومالي نوعا إني سو ساران بي ربان كالي سومالي دي باري definition وصمين ايا سيواي دادكان واد وحي كم مهماتي 91 كيبا وحكا خلدامين وحي باري ركبري كصمين ايا كا خلدامين وعيدي ديو علم هذا اغربين ويزدريرين مالكان نوع ما فانو قويم الوين دود بان كالي مستقالان كالي مستقالان adu waa boob ba qabtaa waa boobtaa waa boobtaa adu moogtaa walaana kuma boobno neeyo dadka dalkan inay define gareeyaan baan anigu ahay wax la dhici karana male inta aan noolahay waan hadii la rabo in la dacana waa sheegaya dadka dhiman u sheegaya isku kicinaya dadkan laga ma yaabo Soomaaliya inta aan noolahay in lagu ciyaaro ma ciyaar intaas ka dhama maan dhowran kara anigu waan sheegaya runta waxa ka baqay sama garanayo oo raadsoo de wax raadsoo ما وحن كوضا إذن أضال هذا الكن مرة وإنن ومركي يقود دنبيس ما سيداد ما وحن تحرر وحن لوجه ما وطن كان والا شرشرية والا قيبينية والا خلضية والا مرشينية وطن كان مرشين بكتيرة إلا مرشيو وصل لو ديفاين كرية وصل قورية لو ديفاين كرية قريبا باي أسعى تاشا كذو بيهدون أغيني دنك واسكا من دا واسكا قصقص ليسان بار ملاينا يا ما انتان قوائل كهالنين قوائل كهالنين يعني وحن كالله يا Somali Nation Somali State بانكال Somali Nation State ميشيري Somali Nation بانكال يا Somali Nation ما حد قد بدستور با كم مغضاء انو مدحوينو Big time Big time Big time لكن بدك Somali وانا اني كهالنين قبائل اني اركتيد اذا وحاوي برسجير او قبائل يا دستور بحكال يا قبائل وام لا اله الا الله لكن ان دستور كايغنو انو ربو مدحينا حسن وحي سبن كبنان كخيغا انو كحد غدبو ان حقوقهودي ودستور كي لخدن كيسيي كي دولتي كعان كسيسي كان حدا خلي مدحينا الشيخ شريف لباس غريي وكم ماغي او يري اني كما هادلي كرو تورو تريغا جمهوريه الصوماليه وحان ودينيا سيدي دستور كي لخدن كي oo define kare iska daa ku celin ma fiis iska taala in laga xisaabtamo way madaxweena xasan in laga xisaabtamo war okay abdul saaq iyo geela may gasho xasan wuxuu rabaa markii termskiisii hore oo ahaa madaxweynaha kumeel gaar ka miyo aha iyo ma qaan wuxuu ahaa hadaba kumeel gaar la yahay chapter 7 ku jirnaa waxa weeye markii uu tagay Ethiopia وطولها وعاي دقال كي 77 إلا صور تهنك حنو ميريا اللي هالكاس فير وحيا له إليه وقرر عاي وحو ليه وحان وح قولنا ويشب هذه هي وحيا لنبوير وح قريبا وي دقال كي لسوقا ينا خلط بوها ودن بالصور ريتوبي توبي انجوغا بولها هذا مت كان أولي راهذو حمسة وهذا وذو تيوح لها ايتوبي صوماليا وذو شقين بان نحمرنا هذا ماشو كل شونة جوغا كور هذا كسمايو قرطي it's not true كسمايو قرطي واح كلنا ما أنا وحو كسمايو قرطي انت بس لقو خبصان كراب انت كلها لقو خبصان كراب فيري وحي شرعي يستين ما تقارنا شرفتي سي كل ما تي فيري يا دبسانا يا دبسانا يا دبسانا مش هكذا ما حدها يا دبسانا مدفل نجي عبد الرساب هاد موحيو يتميل كإننا نقول لكم استوركا يا حد ودن يا قبل كم بيسكرسي خال مشكلة ولا عم تفهم لا لا قبل ما كسب أمر الله يحاول قل يحاول يعني قل قام هسبر كده ما لا نسوس ولا لا ده كم تعلم انت ده كم تعلم حقوق ذول إلى لسان وقل له سوى واحد لسان مو بمن كسارة أوكي فادمو يا ميل كان بروفيسور سكري يا عبد الناصر مركي كبحان اسكو سولات سؤال بان ايدين قبا حسن محل وعيسن يا احمد مدوبا قرن مد صومالي ايدو دميو وقهري او انت ايمالي اصغو كل شيء ددك اللي يدين ملكة كل شيء ايبو ايبو ددك متعلمين تأميو اللي ما سهر وموت جيلو اني كو متعلم هذا اهي دوات هاي دي اذي هو اعتراف وكالي مود كاي تايت البعد انا اسوه قول باتري أيوة ما تنتموت وحير كلها بو. نشان أحمد مدوبي مصبي حين تيجوغان حسن
معناها نمك اسكو دونها لا صار هذيك كلمه ميدول بو وخصو سمينها حسنا يو فانتين عبد الناصر كسعود قفك سوا قفسن وي غانتي ستاغنت هاي ودجينا يا بيكوز ما تدن ادين كان ما يجي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال له هرتو واحد واحد اسكو اقول لاي ماشي جودو ملا فيريو خوغا دوا كوشمان بروفيسيوناليس يا تايتل كيس لكن انا سؤالشان قوة حويان ملح وينه يا دمال جديد وانا قويان كان ميشو كتيرا ويدينا انا ما كان دي ايوكو اكاديمي قايلة وحان وافان سنة وانا صدح سؤالي بان ويدينا يا سؤالشو كوبات ماكي ميالا بليس ايو سيفل انجنية اطايم وحديثي سيت فاونديشن دو حلقة بلا وانا قطوحي اساس الوصن ايو Somalia had been carcass Savannah, or Melhorn, Carban Savannah, or Idiba Savannah, or into Somali group to Somalia, or Duhan had been loaded as Sinai. So come on, resort in Wooden Key, even Losamay, in Border Kill Martil Hadudil Hero, in Buddy Controller, in Ekil Controller, in Huang or Kamar by Amazon Elas, or Marty, you and Daisy Brund, Ilaika Dukad, or Somalia. Task for Tim Samay, so come on, say, dig. Middle of that, or محل يرى هذا الولد فانقرينا هايو شرعيقا ايديقا نشن ايديقا وقال بم الصومالي وقال ساري كوانا الصومالي لوغادي هاي سو كما هو الرئيس ان انتا دادك اقوميا هنكاها ايو شرعيقا هنكي ايو محل يرى هذا بلشد رايتك ايو اللي باع مدي ويش عليك تشوه انتا اللي سوكيانا ان لغا دوغا لغا فريست او لده هو ور how do we define how do we define ارنتان سيم حانك يالنا midas dhaadaan way diiraan halka meeshan ku jira waxa weeyaan inteena badan oo inta ku jirtaa waxaan daaraa Soomaali weyn muwaadiniin baan nahay wadaniyiin baan nahay laakiin deep down mid kasto aan ka nagamida ugdad iyo qabiil iyo xanuun ba ka buuxa aan unahay ku dhagana haddii haday maqal hayo meesha ku jira haduu arareen oo iska faraan ka qaadaya wuxuu yiri xaafadayda iyo gobolkayga ayaan anigu waxa weeyaan ka dhawsanaya ID-ga oo lacagta siinaya gelinaya hadii adu waa xafadaara bas aaminsan tahay badaa academy-ga Soomaali maalinka iska dhaxlaayo doonay si qarimo Soomaali ugu helaya xafadaba soo dhaafilaa waxa la leeyahay xafadayda umban maartay lacagta siin xafaday gobolkayga umban aadaya gobolkayga umban saaku sameenaya adiga taas ma wax ka turjumaysa Soomaali weynimo iyo qaranka Soomaaliyeed iyo sharaf aan ku noolano mise waxa represent gareynaysa oo aan meesha dhigaysa baskii baraysa in raabar oo oray walba iyo cunug walba xaafad ka yimid oo maaragtay sheegto oo uma sheegto oo dhaano taas aanay waana hasantiin waana dayahay aad iyo aad uma hasantiin saddexda su'aal ee laga jawaabo waxa la yaabo Xasan Sheeqin taas waliga ma ku tirmaamo taa ugu dambeysa waa fuuta maasiis asaga bilaabe taa ugu dambeysa waa jawaab la waay siinaysa anu sadex iyo soddon sanado baan midnimo iyo qaranimo iyo Soomaali wada jirtay dayay taadan waayay inaan anshuurta aan dhaho gaar baan u maamulanaya wax ku jaban ma jirtaan maranaya anigu taan baan dhigaa maxamed marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maxaa ugu eedeen inuu hawiyay irigsan sameeyo why will you horta shicibku waa shicib madaxweynuhuna waxaa saaran runtii waajibaad dastuuri ah uu qur-aanka gacanta uu ku saaray markii xilka loo diiday in ummadda Soomaaliyeed si midnimo ah oo aan eex lahayn oo wada jir ah uma garatay si aan eex lahayn cabdinaasir balunkaada cabdinaasir wadda adaa su-aalaha weydiiye maa garaa ku furanaya
marka isaga laga rabay inuu shacabka hannaanka magarata qabyaaladda iyo eexda iyo goboleysiga inuu isaga ka fogaado sida shacabka ugu dhiiradaan. Marka haddaan ku dhahay saddex iyo soddon sannadood dowladnimadii muqdisho waa soo dhaafi waday, madax walbo imaadana ee muqdisho hadday soo dhaafi waayeen, maxaa ku jaban in gobolada ay isku tashtaan, canshuurtooda aruursadaan, laamiyo ku dhistaan, caafimaad ku dhistaan, maadaama dowladdii dhexe aysan muuqan? Maxaa ku jaban? Waa ku socda goboleysiguna wax xun maaha qofka inuu ku tashto goboleysiguna wax xun maaha. Haduu wanaag ku falaayo oo dekado dhisanayo, eeraboro ku dhisanayo, caafimaad iyo waxbarasho ku dhisanayo, goboleysigu wax xun maaha. Canshuurtaada isku maamul. Haye, bas cunaya waa mahadsantaa, waa gafahnay intaaseeto. Waxaa waa Xasan Shiiqa oo dadka qariyaada loo hor ordaayay ma dadka deynaya shacabka. Faaruq saa. Waraaq salaamay hibe iyo Muhtar iyo kulli waa salaam Professor Geele dhamaantiin Cabdirasaaq Ana Geele Abaynaadiya arkaa kulli waa salaam. Waxaan rabay mataqaana oo aan in aaniga dhaho ma aragtay national ID-ga ma aragtay soomaalinimada anigu kuu sheegi maayo waxaa hayste dhegeyso. Waxa waaye soomaalidaan ahaa anigu, marka soomaalinimada dadka ku qaraagto oo ma aragtay, horta dadku soomaalinimada waa inay macno la leedahay moogta soomaali qofku inuu intuu iska sheegto haddana afka beerkiisa ay ka noqoto, dadku waa inay dedemiyaan the meaning of soomaali. Anigu taasaan aaminsana dadkan haddaay waxaan maqlaya dood ku saabsan oo dadka soomaalida ahaa ma aragtaye iyo dadkii NFD joogay baa Kenya la siin hayaabaha marka waa dhug soomaaliyeed uu tegay siduu ku tegay. Dowladda waxay ku jiraa midka NFD dowlad Kenya la dhaho, mid kalena waxay ku hoos jiraa dowlad Ethiopia la dhaho. Maa hadda annaga intaanu u doodno aanu qalin kusoo qaadi karna soomaaliyeedii kalaaba kala daastan waa maya. Marka dowladay ku hoos jiraan waqtigii ama loo doodo ama hala gaar, laakiin dadaana dadkii rabinba oo soomaalinimadiiba afka ka sheeganaya oo waxa waaye qaarkood waxay leeyihiin annaga dowladdii dhameeyo soomaaliya u burburtay markaasi waxay leeyihiin maxaa lahaa ii sheegay waxaaban calankaanaaba adduunka ugu necebnahay calankii buuga ah those people cannot claim soomaali. Dadkana waa inay soomaalinimada macnaheeda dedemiya. Rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, dowladdan baa ayaga dartood u burburtay, waxaasoo dhan dadkana ma aaminsana. Marka anu waxaan leeyahay Xasan waxna waa ku maaragta dadkaas xataa dad waxaa jira systemka aaminsan oo laga yaaba inay ajenda kala wataan. Marka hadana waxaan leeyahay dadku soomaalinimada macnaheeda horta ha dedemiyaan, waxa arkaan macaanka soomaalinimadu leedahay. Wadamadooda waxaa ku hoos jireen, hadday dalka imaanayaan soomaaliyana ayagoo baasaboor Ethiopia wata ha yimaadeen, hadday ka ganacsanayaan, hadday ku safrayaan, hadday tourism u joogaan, hadday taleefon furanayaan, waxoogaa joogayaan ha ku furtaan sharciga wadamada ay joogaan oo ay ka yimaadeen, ilaa dalal bay ku hoos jiraan. Walaalayaalayaal isku hoos dhuumanin waxmaya, siyaasada inay u imaadaan uma baqabo ma aaminsaniga magarte dadkaasi. Ana waxaan leeyahay hadda waxaan u jeeday magaciisii Hebel Xaashi, halkaasaan ku dhashay, xildhibaan weeye halkaas ka tirsan. Waxa naqasaya waa dadkaas magarteen system kale wataan soomaalinimadana ma aaminsana. Wallahi mise aaminsanay, ma aaminsan bay aaminsan yihiin. Waxa waaye dalkaasay joogaana xilalka ay ka hayaan bay u dhiman lahaayeen soomaalinimada. Marka dadka soomaalinimada soomaalidu dadka soomaalinimada ha dedemiyeen, waa inay soomaalinimada macnaheeda ogaadaan, dedemiyaan, markaasay qiimo la yeelanaysaa soomaalinimada. Marka anigu waa soo dhaweynayaa qof walba uu calanka u hoos joogo
oo aan la isku maarag laysa sirino lays dibaateenino in islaada baa qabiil qabiil maahan cause meel walba waa la isla dega soomaalida ama kenya ha noqoto ama kenilka ha noqoto waa la wada dega marka hanuu kale saasaan leh saasaan leh soomaalinimada waa in la dedemiyo waa in la afka laga sheegta ma wixii la rabana la sameeyo sidii la rabana loo socdo waa in salaam haya waa mahadsantihin faaduma waa maadsanta soomaalinimada aada waxay u macaanaanay markii east african community la galo oo soomaali ay ka dhex toosto sagaal boqol milyano kenyan iyo rwandis that's a good one alright waa kale walaa approach kaaga markaa kor ma macaanaanay kasoo dhex toosaan baa tiri kasoo asxaan isu sameynayo yeah forger isu sameynayo isgar ordahay kasoo dhex toosaan baa tiri waa ka yaabanay wallahi ha qof baa jeerada wuxuu igu soo qoray dictatorad baa tahay I don't think so dad sagaashan qofna wuxuu ii soo qoraan mar walba ma dadkan kala qabat ma dadkan kala yeesho anu dictator geelo kala u aqaanaa anoo kale ma aha waxa weeye in bahand gabadhaas ayada ahna ma sheegahay laakiin waa igu soo riixaysaa miyaa dictatorad mii caana geela iga raali noqdo haddii asaga iyo waxa weeye malaha qofkaasu waxaan u malaynaya caana geli wuxuu doodahay ay barsoor geele marka dictatorad bay ihi usually maya ani caana waxaan samaynayna discussion samaynayna then we will haddaa samaynaysa ma asla qotaa isbisida discussion iyo hadda aan adiga naftar kaa geelo hadda muudka gacmahan markay dhammaanaan anybody waa wala hadli kartaan kulligii laakiin ayagoo gacan taaganta in laska soo laalaabto xoogaa I feel bad because dadaa waxay iisoo qoreen mar walba maamaamushid meesha maxaa meesha dayacan maxay tahay haddana qofba waxuu iisoo qoreen dictatorad marka so which one is waxaan rabay inaan intasakariyo aan sisakariyo aad iyo aada nooga raali noqo inaan dhaho waxaawaa annaga ilaa hadda dhinaca xagga dadka nooga imaanaha dhibaatooyin bay noogeysay faadumo axmed madooge keliyu rabaa inuu dhulkeeni ku daro hadda xamse imaaday waakana been buu nagu bilaabay idiyada inuu kusoo qorto iyo inuu haddana dhaho east africa dee asagaa wato bahasha isla socdeen ma fahmaysaa ninkan qalbi dhagax baa fiiri berigi qalbi dhagax ma xasuusataa inta la dhiibay dee soomaaliya dhiibtay sida lagu dhiibayba then hadhowtoole markuu soo baxayna dadka indhaha u duuba diyaaradaha la saarnaa ugu horreeya uu welcome body la samaysta oo isla sasawireen nairobi ku ballameen ninkan asagaaba keenay daas waxaan adnis ana sheeka ku maqlay ninkan marka hadduu asaga keenay oo qalbi dhagax geemku berigaas ciyaaray in loogu abaalmariyey dee ninkan wuxuu u socdaa inuu east african community lagu daro meeshaan wax isla socdo oo dadka dhinacaas kale ka imaanahay nooga imaanaya jira annagaas haddaan gudaha nahay oo dhibaatadaasan jirto xasan sheekhna dee waa ujeedaan aqli ku fahmay malaha ilaah ha siiyo laakiin at least for now malaha mana ahaba qof dee inuu wadan iyo nation lead gareeyo loogu talagalay basically weybu u dhaqmahay ujeedaan action walba uu sameeyey nooc uu khudbeynahay anyways iga raali noqda inaan maygeed inkaysa marba sida geele waxaa waaye sakariyan siinaynaa maxamed aa ku xigo wixii ka dambeeyana waa wada leedihi mayga maya east africanka wax yaraan kule east africanka anu waxaan qabaa fiisa inaan layska qaadin oo wadamada maaragtay fiisa la-aan ay free basborada lagu galo laakiin markay one comes like business waa lays dhexdegayaa iyo anigu I don't support that as my idea remember soomaalina dee ma jiri doonto jaqjaqa dambe iyo siday hadda u dhaqmaan wallahi waa la baangadaynaya ayaga dhan baan la shabadaynaya because percentage aad u yar bay noqonayaan shabaab baan laleeyay kulligood waa shabaab end of story that's it halka bartaasa islaam walba xitaa yaanyada gadaanaysa bombay wadataa laleeyahay jilbaabka ugu hoos jirtay asxaan ma jiraayo xasushe meeshuu ka gadaan ka galaynaa ku socosa kariyo bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hiwa maasanta abaaye adii dhammaan barsoor geeli akhyaar sharafta badan waa idin salaama
qodobeyra rabeena dhaho maanta professor kan xogayr wa ka soo horjeeda in madama assistance professor aw ah oo junior aska ahay kuni haqoon kan markii xogayr wa ka soo horjeeda qodobada ka soo horjeedaan sharaxi doona erayga oo Soomaaliyeen iyo Soomaaliyeen fikirkii ka dhigi doona iyo siyaasadda socota Maay weybo oo Soomaalida asal ay lahaayeen oo dhan waa aaminsanahay. Waxaa kale aaminsanahay qof walba oo Soomaalida ama dibadda ka noqdo ama diiwaanka ka noqdo inuu diiwaan noqdo inuu diiwaan noqdo aniga garab garab waa garab istaagsanaa haddii qof muslim ah Islaam uu yahay waa garab istaagsanaa naf iyo bil iyo insha Allah diinaha uu diin ka dhigo. Tan siyaasadda wax yar inaan ka dhigo horta digan iyo celina wax yar wadanka horta saddex xoolaa isku haysta xaqiiqatan saddex siyaan la isku haysta oo siya runta ah waay ilaa saddexdaasna la kala guuleystana wax hagaagaay ama mala matanaayo waa wax xaqiiq u ah qofka caqliga la ogyah. Tiinka nabadii nabo markay imaadeen waxay rabeen fikir ah in ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan loo soo celiyo dowladnimo dhab ah oo cadaalad ku salaysan oo dadka dhan ay isin yihiin oo laga runsheego oo waxa Soomaaliya dhibku ku wado ama kuwa gudaha diba ha noqdaan kuwa cadowga dibadda ha noqdaan laga soo wareeyo geesto shacabkana revolution la sameeyo ah in qof walba laga dhigo in xaqa uu garab istaagay. Dowlad fiican la sameeyey laakiin sekiisii waxaa fashiliyey dowlado badan oo aan rabin Soomaaliya inay istaagto iyo siyaasiyiin badan oo raba in Soomaaliya aysan iska noqoto oo business laga dhigto Soomaalinimada dowladnimada shaarka Soomaaliyeed dhan laska isticmaalo. Ragga hadda jooga marka muxuu yahay hadafkooda? Ragga hadafkooda horta ma ahaba kuma salaysno aragti Soomaaliga dhexdeeda kuma salaysno. Raggan waa tiin dhisan tiinkan waa saddex qaybood waa dadka maoyo qolo waa waxay ku qarataa magacan heritage oo maraykanka cilmibaaristaas iyo dhankan dibuuti isku xiran yihiin waxay u qara dhisan yihiin cilmibaaris oo dan ku salaysan oo dad dana lagu barmadgareeyo la baaqooyaan hebela loo wacay dadka qaartiini oo lagu sameeyo calaysan barbigaanda oo magacdin lagu sameeyo kulankaas meeshaas ay qaabilsan yihiin. Kulan waxay qaabilsan yihiin in ircadaha ibrajaftiga ay sameeyaan ama hoolistiidina ay sameeyaan ama siya lacag ku jandeed gareena lacag inay sameeyaan. Siyaasada oo dhanna waxaa aabu ah marka dowladda Masar kowda dowladda Kenya iyo Tigrey oo hadda way dabar go-een laakiin ilaa hadda way dhisan yihiin xoogaa Tigrey iyo qolooyin yar oo mucaaragta hadda oo Suudaan ka tirsan oo ninkan hadda dilay Suudaan ka tacsan iyo isku xiran yihiin marka intaas marka waxaa u cabbiran marka waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya dhan in aan macno loo sameynin oo dalkan dhan lagu kala qeybo muhimadda goolkooda horta intaas waa jirta oo mar walba la isticmaalo magac dowlad oo been ah oo dowlad been ah la isticmaalo. Waa tan aragteen hadda nationalidigan laska sameynayo waa iska dadka in la tijaabiyo oo burburka in laga tijaabiyo oo ada dadka waawar markii lagu nasi jiro wadamada inta la imaado hub la keeno arraga waxaa lagu abuuri jiro laakiin hadda maskaxa la sameeyey qofkii aad miisan lahayd asoo noolaa la yareeyo wadanku kugu imaanaado oo baariya noqonaado oo wuxuu ka mid noqonaa sidii ilaaha idaalada wataan oo kaloo noqonaa inta fadhiisoo fadhiisana cunta iska siina wax loo yeelo kuu qabana kiyaa la rabaa marka marka raggaa marka ilaaba in laga hortago waa qasab waay ama qofkii diidi lahaa ama qofkii ogolaan lahaa waa qasab waay adiyologiyada laska haystaa marka aan rabaa inaan jiro wadanka qolana waxay taagan yihiin wadankan qur-aanka ilaaha lagu xukumo qolana waxay taagan yihiin dastuur wadankan lagu xukumo qolana waxay rabaan Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin
وإلى ما يرى سلطان يوم أنت دور من الويل كراوة دور من المرتع تتحين سوى الويل كراوة يبكى يا سيسوس قبل نوضع يبدا اللابات يحل ويشي إنه بس أنكوين شيء أما كتاب إلى أن نقلع من تسورة نوضع يبكى دحات بس إنه الدورتان قصة ذلك إما حاي بس إما حاي بنت إما حاي ومهرمرك ويكا شقينا دعيس الويل كراوة وحن تلك الشهر تبدا بانوا وحوالها هذا الأمور وحسب درجة كان وحوالها ليس الأمور وحال الأمور قبيلة ولا الأمور هذا هو جزء جريسين قبيلة وأهل الأمور وبس كان عيسنا عن أصل بناه وكسوك إيه المحينة بين ريب الثاني من مصر ميروان فرق لمبروان لمبرتو وحال الأمور قصة ينادي من بين إلا يسهل وإذا لقد جدو إن أكسس الليدي أخالها لي إلالي إن بيتك الأرينة لي إلالي وأهل بلاي إلالي أول عرفتر لنبرترين يحاوواي قطل بو عايدة ونبكوه إنه سيول بو أكسامين إذكر له ووحل هو وحقر سوما حتى حكمي بان بلاتفامي مركي قبانايان بس إيه عايان إذكر بلاتفام قبانا أدرشي بأعرفتين أدرشي كيناني وهو سيجوا وأسبان ووامن بربوان سيجوا يغرب الهوانا السعرسين وأسب بربوان دوا فهم يالأبيهاي بلدهم تكسقيني في المرس ومسماس قلتني أبرشي يأيجيجين محاب الله فرمايك عقائد سنة إنه الله كل ورالبنين أبرشي مالك الدنبيات أكد حاليين ورالبنين الله يقبلي سبر إسلاك دلين أفسي يجيجي إسكاعشي فرمايك حاشي يقول كبرزار وكبرزاري والوجي أدنا بقلق لنا بحيثة ولا يزيري إزبيد الخلق سمينا إن حل غفي كيف تجيهاي ويسقفتين هايش وقفتين حيثة العاصة رمي كوستي جالس وقفتين أكبر المادير تجيها وطي رمي كوستي جالس وقفتين واحدة اللي يمكن يمكن يسعي في الله مركة بكة انت تجيه بكة برنامشان واحدة كلامة سعوان صومالي واحدة سعوانة يا كارتولة تسعوة بكة رمتن يؤديهن وبكة مدكة بالدائي كرة وبكة نباد إما الله سعوانه اتكى لأسوة حقيقة بالدائي كرة بكاس مع عمرها أرنسا ينذكر عليه ولا بيروان بين الصومالي هذا إني في دور النقل معارضة قائم في رياض السعودية قلت والبيناتين وتعرف ما تزيد قلت والبدل كان رب إني الدنيا أم دل كان في إيران رياض السعودية ما كنت أحنا كسر دعوانا الحاجة ما يسمى من الوريري وبك يا الله سعودية سمعنا بجن وولا الكواي وحول بفضل بسايتر هنا جرب السعودية قصة جديدة جداً ولا الكواء قصة جديدة جداً ولا الكواء كما بجدة ولا الكواء كما لاس عامد جداً ولا الكواء وحاً لستقبنا الحكيم به حسن ما يسجيه أحمده وحاً بم إسلسة أولا إن بس الله يقصوه هدان بس الله يقصوه مرد بحكر الجرينة مرك عايدة بس كان إنه يبدال أقرتان قد يالي بيسكو الله يان آيانا ما يسمعان كيف بابر تدعان تكده ويتفقين يسكوه انت اسوأ بيروا هذا بسمكي عبدالرشيد محتيه في الفيرا ويحتي والبيضة جزء محتيه في عبدالرشيد محتيه زي معنى يحتيه المثلاثة محتل قبرة حلوسة عدي حلوسة حلوسة عدي على الله عدي على الله حل محتل إجاد كيسي سهل بالبيال وبلوى لسي حتى ورال بنا لسي مركز هزاني في أمركز وحس والله بنا يوني عدي زكريا سؤالك ويدينا على رالا زكريا سيفتي لأينا يا رالا وعارف بعد البودي قادس ربوسا مين فانت زكريا ومغلها صح عبد الرساق السؤال بدنا بعض ما قلت سؤالها ما أساوي حوير الدلكة النبضي أنه الكلية بتبادين كنت مركة دات كلو صومالية سؤالينتي سؤال ما كبتها ما يا مع سؤال شيء ذو حيتها دات كلو صومالية ما نعرف بادين كنت waxaa ka la waxay tahay in nabad iyo nol qofka aqliga leh hal ideology wateen wadaninimay wateen aniga kuma dhahay wax ma cunaan lacag ma qaata kan ma binaadamka uu qaldami kara qof dhameystirin ilaahay bisa dhameystirin qof kuma dhameystirnaa karo laakiin dadka waxa laga qiimeeyaa hadafkooda muxuu ahaay ya cadaw ku ahaay nabad iyo nol markay imaadeen dawladaha dunida inay cadaw ay ku noqdeen nabad iyo nol maxay sameeyeen wax walbo access dadka Soomaali qariib ay dhan waxay ka hor istaageen caqabado ay ku noqdeen
wadanka qaar ka saaraan dowladii way stop gareen Ethiopia Somalia ugu qasbanayd Ethiopia Somalia saaxiib aan noqon ilaatray dowladii Somalia mutual interest ee kala dhixay qadar mutual interest ee Somalia kala dhixay duwaya Somalia qasisi way stop gareen wixii heritage wixii oo NGO way stop gareen qof walba shacabka dhan waxay u jeclaadeen oo nabad inoo taas dalil ku yani kama wada laakiin waxa ka wada laakiin tabakan sano ama shay tabakan sano siyaasada markii la joogay dad dowladnimo iyo Soomaalinimo ay dhab ka taayaga laga arkay ramasanta barso gel marka manof saxda hibo aan sadaafsana xogaa discussion oo diyaash barso gel su'aal baan ku weydiinaa oo raal ah anay waxaan jeclahay Cabdirsaaqo suuq xeer fogaa iga dhaafde gacan ba taagan aan ma taagno wala wax gacan u taagan okay la geysoo ma wax gacan u taagan wala uma jeedo Maxamed Maxamed samteen u taagan tahay Maxamed wax soo saar Maxamed qof u taagan tahay malaha ee ka ayo okay ku soo marka Maxamed wax soo saar ma aragtid miya asoo magaani u laayay tirkiisa mu soo qasada maay goob loo yeeray yuu saxda ee Portugal ma ka baxay waa ku jira Soomaa aa geelo waa mashquul aanu ma leena okay waxaan idii weydiinaya in hadda toobigan ma rabno inaan dhinac uga baxno laakiin waxaan fahmi waayay anuu maroobana waxaan jeclahay doodahaygu inay mar walba dhinac constitutionka iyo sharciiga iyo in kasoo Soomaalina sharciiga aanan tixgelinin laakiin inaan sharciiga u leexino moqtahay oo la akhrino macnaha ku jira Professor Gale oo ku dhashay qabri dahare Ethiopia oo adigiyo Soomaali ah oo qabri dahare ku dhashay lagaaga dhigay Somali citizen magaaladii qabri dahare ee dhulka Soomaaliyeed kamid ahaydna looga dhigay Ethiopia macnaha ku jira muxuu yahay ama inaan doon midan Mukhtar oo ku dhashay Awbare asoo Awbare degan aan ilaahdo markaas waa Somali citizen aan ilaahdo aw barana waa Ethiopia macna oo dhul Soomaaliyeed macnaha ku jira yaani yaani kulli ma fahmin marka macnahaas diiq cunay iyo Portugale iyo Mukhtar iyo dad noo fasiri kartaan runtii ani aad baan ugu wareeray waa so confusing Cabdi Xaashi oo ku dhashay Babile Somali citizen ah 7 key haddana magaaladii uu ku dhasho dad Soomaaliyeed ay leeyihiin la siiyay Ethiopia I don't understand. Wa fiiri Soomaali waa ku wareereysa. Waxa weeye Soomaali waa khaldan tahay. Soomaaliya in dib loo helay u baahan tahay gabigeedaba. Soomaali ma saxna moqtay. Soomaali throughout history ma saxnaayn. Ma saxnaayn. Marka dadku maadaama ay Soomaali yihiin meel kasta ha joogaan. Wa iska imaanayaan xamar oo warqado iska qaadanayaan oo iska shaqeynayaan madaxweynay noqonayaan deer rawaano. Haway Soomaaliya sharci ma lawless society way. There is no law in Somalia. Ma jiro wax la define gareyn karaan ma jiraan. Haddaa tiraad xoogaa aan define gareyso maamul ahaan iyo nidaam ahaan oo qurxisid. Waa kugu soo yaacayaan waxa ay leeyahay anagu naga soo horjeeda. Sadii marka maanta dhan baad la dirir oo la fargan. Ay maxay qofkiina citizen uga dhigeen dhulkiina Ethiopia? Waa khaldayeen. You see that right there. Waa khaldayeen. Waa khald. Waddan kaluuba ku dhashoo ka yimid seebay hadday citizen siiyaan haddana uma dhiibi karaan jaga sare uma dhiibi in loo dhiibo mamnuuc prime minister ma noqon karo madaxweyne waa sida america waddamada dhan waa sida sharciga adduunka dhan international law waa qofku waa la siin karaa waddan uu usoo migrate garoobay waa la siin karaa citizen uu ku shaqeysay work permit iyo shaqooyin yar uu heli karaa ama gudoomiye degmo xaafad uu noqon karaa laakiin ma noqon karo prime minister hataa deputaatu waa noqon karaa america deputaatu waa noqon kartaa mugtaha ma noqon kartid laakiin prime minister iyo madaxweyne vice president ma noqon kartid president ma noqon kartid kulli bay soo sharci kartid iyo prime minister iyo ma noqon kartaa ama vice president lamid waa sharciga kuma qorna aku qoranta may ka waa sharciga soomaaliya sharciga ma jiraan ku yiri soomaaliya niyo ruuxa niyo daraaf cuno adigu cabdirasaaq hadda ogtay sharciyada ka furan xashiyo uu keentay markii hore markii lagaaga jawaabay waxa la leeyahay sharciyada
مثلا عن شرعي بروفيسور جيلو كوقرنين وحاوي قفكه الصوماليغا مثلا كي مد غدي او كلا انو سن صومالي مدحوين كان اون كر ما قرنا شرعي ما ولو يا هذا شرعي ما جيران كيرنيو شرعي ما قرناه ما شرعي ما هو درافت اسكلتون واي اسنا ديتيل اسنا شرعي ما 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 بروفيسور جيلو هذا كويسته حداد حداد فصحي ايش السؤال بك سؤالي انا قراي ما حكى فهمت كاذب هذه شرعي ما دسنا ما قرنا وها ما قرنيو شرعي انا ما قرنا شرعي الصوماليد ما بقرنا ما حلال الله قرفسي بيشيش بيسك خرقله اسك ترجمانه وحاس واي ما قرنا وديا جيرمي هايو لحدنكي وح قرقرين ادى الله الهي بالله الهي بالله وح قرين وح الله بكرم لو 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 نوران كرما بل شرعي لو عديب وها برسل هذا انت عديب معنى ملاحين ودوين ما تبريبير او اني وح قرطان بشرعي وح شيء وحي مدين ريبل وح صاص الجيل بمالا يعني حشينا ما اندغان مالا وح بيشي شيء وح شرعي ما هنيو انا هيبة ولا القوة حتى نوجوغا مامولك نوجوغا مامولك لفت الكود أي شرعي ما كوحد قد بيان مثلا بروفيسور جيل الشيقي وحبيسا الأخرين دستور كبرونفيت حتى القبيضة أو حليه هاي مسألة حددات للك الجمهورية وحن أديني شرعي اللي حدما يدي شرعي اللي حدما كان أخرصه مكة حيو ما أرنيه اللي بدي قبل أسود تقيبا جمهورية السوال ما أرنيه sabto dulki magna bayashan dulkaas dul maqan buu aha soo dastuurku waxay uga tageen inuu open yahay furan yahay marka dulki saas aha ad qof ku siiso id card oo citizenship ah inuu yahay maxamed oo ku dhashay meesha leeyahay qallafe ethiopia atiraado waxad ku had gudbaysa kan hada dastuurkan qabiyadad ku had gudbaysa kii lixdan kiina ku had gudbaysa marka aniga ma kasbay u sameeynaan ana had qabiil iyo reerba minority noqonay midba majority waxa saniya I don't even care about it idda majority noqonaysa idda minority ma sharci hadaan lagu dhaqmaynin professor gelo ma ya fiiri inuu hadda iska la beddelo waa sharcigan oo la beddela sharciga lixdanka sheegisid because waa gaas dadku waa fiyoobayn ma la jacuusna ma jirin tan hadda tan FR1 ga jacuus oo qofsitaan halba jacuus Soomaalida oo bilaayka u shaqeynaya marka mushaqayn kara sharciyi hangol waxa ka soo jeeda babile uu ka araysay magaaladii si in leey Soomaalida laga saaro aniga ma Ethiopian ka soo jeeda waana ka soo jeeda magaalo horta waxa jiray nidaam ummada Soomaaliyeed ama maareeyay dawladda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyay la dooni jiray oo maareeyay TPLF iyo ay Kenya ay doonayeen inay horta wada kala qaybiyaan tii horta meesha way ka baxday marka kani waa qorshaha kaliye la doonayo in maareeyay Ethiopia la hoos geeyo sidee ku dhacdaa nidaam oo maareeyay gudoomiyaha aqalka sare ah inuu ku qorto ama lagu qoro maareeyay Babili Ethiopia ee wax weeyaan waxay cadeynaysa Ethiopia ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in ay dhulka Soomaalida iyagu leeyihiin oo iyaga ka mid yihiin baa aaminsan yihiin marka qorshahani waa qorshaha kaliye ee la sameyn karayo maanta la rabo hadda waxa weey power sharing power sharing ka Ethiopia ayuu u jooga Hassan Khalifiyo muxuu Hassan Hashim muxuu Abdi Hashi iyo ninka liyaado Hamse waxay u joogaan power sharing ka Ethiopia hadiya waa sidaas ba ee ta kale xagga kale waxaan xoojinayaa in Hassan Sheikh Maxamuud shabaab ka markuu la dagaalamayo in wax shabaab uu la dagaalamayo ma jirto
markii hore waxa jirtay farmaajo ay ku mudaharaadi jireen waxay maartay isagii oo Sheikh Sharif ka walwalayeen oo ilaahayeen maxaad reeraha u jabhaday weydeen ama maartay aad u sameyn weydeen beedama beeleed marka shabab lala dagaalamay ma jirto waxa la sameysanaya ciidan beeleed wax la yiraahdo maartay irir Soomaalihi waxana wataa waa Ismaaciil Markeele ta kale imika waxa jirtaa qorshaha kaliya ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo wax weeyaan ciidan kale inuu burburiyo jufadiisuna ay hesho hub iyo saarada ay helaan waata ugu muhiimsan waa taa tan kalena Soomaaliya in la kala diro la doonaya laakiin waa in laga wada hor yimaada maaragtay citizenkan waa bixinaynaa ay leeyihiin in la siinayo niman sirdoor u Ethiopia ama dee power share kan la wadaagaya dee in la aqbalo maaha nin waa laga soo horjeesto tani waxa weeyaa waa qorshihii TPLF-to ay waday waagii hore iyo reer galbeedku unbaa lagu bedelay maaragtay East Africa Community unbaa lagu bedelay taa laga baaraandigo hal layskana ilaaliyo waxa weeyaan dalkana boqol yaa lagu ridin aad ba maasanti waa inii soo celiyey hibay waa inii soo celiyey ba dad loo kala ay ka dhigeen hubki oo dhan ka dhigeen 70% almost Soomaaliland hubkeeda halkaas u yaal hubka dhis bay ku sameeyaan marka hebel baa la hubeynayaa reer baa la hubeynayaa it's not gonna work horan uma shaqeynin haddana ma shaqeyn doonto Soomaalidu dhan way wada hubeysan tahay taa macna badan ma sameeyneysa laakiin waxa macna sameeyneya dastuur iyo sharci iyo sida Professor Geli iyo cid ixtiraamaysa iyo cid ku shaqeynaysa ma jirto so dalkan wuxuu ku socdaa haadaan buu ku socdaa had gudub wada yaani by definition tonight gudoomiyaha aqalka sare waa Ethiopian by definition Ethiopian way waa nin Ethiopian Ethiopia ku dhashay because Hassan Sheikh ma aaminsana Babil inay tahay Soomaali lul Soomaaliyeed inay tahay he doesn't believe that and waliba waxa specifically degan dadkan hadda yaani hadda aan leenahay waa la hubeynayaa ayaa degan hangol yu ya hangol macnaheedu waa wanaagsan in afku ku dhifto laakiin basically qabaailka degan isna that far from Hassan Sheikh qabiilkiisa moqt marka ina territory Soomaaliyeed aad tiraahdo Ethiopia way gudoomiyaha aqalka sare aad tiraahdo waa Ethiopian it's disgusting waxay adina wata go saqo ayaga oo golaaday maxaa naga u jiidaynaa inay Ethiopian yihiin ayagaaba rabee maya walaal hiba waxa weeyaan anaga sharci baa noo qornaan jiray I know I understand and Portugal inuu leeyahay wax sharci ku dhaqmaya ma jiraan waaba sax oo ku waafaqsana Portugal laakiin waxaan ka wadaa walaal anaga dal baan ahayn hadda waa kala maqanahay I understand laakiin sharci baan lahayn haddana kiiba noo yaala marka inaan wixii ixtiraamna weeye moqta sharci inaan ixtiraamna weeye marka dadka Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda banaankeeda 7ka ku dhaqan dastuurka hadda iyo kii 6kii iyo kii ka aankii kulligood ma taabanin waxay dhahayn territory Soomaaliya ma cabirinin ma oranin waa labadii gobol oo isu tagay kaliya akhri si fiican waa akhri qodobka 7aad baa ka hadlaya waxaan u malaynayaa ka 6kiina aanu qodobka 4aad inuu habaan u malaynayaa dastuurka haddeer inta lagu murmay aya leeyahay kii 6kii haloo daayo kii 6kii wuxuu leeyahay ma define gareynaya territory-ga jamhuuriyadda macnaa bad iyo sii iyo cir iyo dhul iyo waxaas uu leeyahay laakiin dhulkii maqnaa dartiisii ma define gareyn markaad tiraahdo Babil Ethiopia dowladdii Soomaaliyeed waxay qiraysaa in dhul Soomaaliyeed iska maqnayn so then what miyeelaya Mukhtar oo awbare reerkiisu degan yahay oo Borno u muuqdo miyeelaya ninka yani waxaysan u soconaynin hadda fikirkan ninka la yiraahdo waxaana xasan waxaysan u soconaynin fiiri qabaaladan hadda idii tirinaya fiiri ani weli qabiil social media kama sheegin laakiin hadda idii tirinaya
ريرك عيسه اللي لا ميهليو يو اندرستاند ذات مختارو سمرون ميهليو بكس حاف با سومالي ستيت دكن يا كوخيغا هبل اول نسبه كدغن اثيوبيا سوغل عرب اساقي اذا قال ساسو سو دول بهانتي محل يرهذا مجرتين مريحان قيبة كميدة هبرق حوالها قيبة كميدة صوصو عادي إلا يكين يصول It's not gonna work ومدى أصلول كادقن طبانك قبل وحدك سارن يسديد قبل وقده كتيرتوي صوماليد طبانك قبل وحدك سارن صوماليد ديقن ميليان بكوس داد باكا لين عيكا لك الجرة صوماركا واي حبدالساق صو قابل ماركا حبدالساق قابل يا حوايي waxaan ku soo gaabinayaa xawaye aniga waxa aaminsanahay professor gello unaay muxtari hibo hooga inaan saarna dhinaca sharciiga oo nan de qabiil ba qabiil ka badnaanayay iyo qabiil ba xaq saasa loo inaanay laakiin inaan sharciiga hooga saarno oo nirana waxaan wax noogu qoran sharciigana ma aha ka hadda kiilixankiin noogu ma qornay waxaan naga daaya in wax marka sharciiga in la abaara fiican qofku wax kaga adkaan karta sharciiga hadda abaarto marka way idii soo celiyay raalla ahad Thank you. Sharci waad. Insha Allah. Hello Mohamed Muqdaday. Ne Mohamed kama tan ku yeesin Mohamed ku jiraana hadlay dhigaysta marka. Sida Abdirsaq sheegay mar kalena soo la tirjeeyay oo sheegay in Soomaaliya iyo Soomaaliya keen jirto haddana soo madaxweena oo sovereign state madaxweena ka iyo si public kala gudoomiyaha aqalka sare uu aqoonsaday in Ethiopian yahay oo qaatay citizenship ka Soomaalida ana waa haddana ii karna Cabdi Xaashi waa wuxuu qoreyna waa dual citizenship dual citizen why waana gudoomiye aqalka sare Soomaaliya marka sidada macnaha ay cadeynayso systemka da socdo marka waxa uu soo gelin kara meenaasi uu aqoonsaday Soomaalida dhulkaas naga maqan degan inay Soomaali yihiin laakiin dhulka waa Ethiopia dhulkana waa Kenya dadka waxa waa Soomaali Garissa iyo Wajir iyo dhulkaas waa Kenya laakiin dadka waa Soomaali qarbidhaare ilaa jigjiga iridas waa ruku waa Ethiopia dadka waa Soomaali macnaheedu waxa waaye rubanta degan hood Soomaali macnaheedu waana asalku waa Soomaali laakiin uu ka degan Ethiopia iskale macnaheedu meesha waxay ku yihiin dad uu kala degan oo Ethiopia jiraa marka in dadkaas loo kala jiro oo dadkii la kala sii la sii kala jiro umadii la sii kala daadiyo weeyaan mid hadaan qodob kale ka dhawaajiyo qodobka lixaad East African Federation dowlad walba ku xiraa inay sameysto identity card dowlo isticmaali karo in lagu sameeyo East African passport marka the same data oo qof kale qaadaa loo isticmaalaya marka qof walba identity card ka sameysto adoo adoo waxa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo East African passport marka wadan meesha sawir si wada processka socda marka Soomaaliya ka soo dhigaysto iyo inay tiido barnaamijkan adee lacag waxa uu cunayaa shirkad gooni loo xiray oo macnaha sida la sheegay dad gooni loo xiray marka day wuxuu dhahay cunay waxaan siinayaa khatam state siinaysid qoys madaxweyne siinaysa lacagtaas hadii hadda khatam sid la keeno subcontract yaa loo keenayaa $2-3 ka faa'iidayaan marka subcontractor loo keeno macquul hadii la sii balaariyo laakiin aan total loo soo rejisto sababtoo ah qaranka Soomaalida meesha ka baxa umad Soomaaliyeed saas kultiisa plus salaam aleikum adi ad waa mahadsantiin mar dhow waa soo xiri doonaa laakiin dadkan gacmaha u taageen markan soo dhamaadaan qof kale ma soo qaban karo ismahaan iyo naadiyada idin salaamay waxa uu soo qabsan wayday in garanayo cunay waxa u dagatay anyways waxa arba horta Soomaalida caawad waxaan ogaaday Soomaalida waxay jecel yihiin waxa loo joogin inay ku dagaalamaan ku murmaan wixii fiiri
احنا بنوبا كله جوبلان كينيان لقلها يا لكن دول توبيا جفت واحد ليدهاي كمية لين ان ان توبيا قالت وما اقون سنين it's just مسكحري دي كوينات احنا لو اسكع عليها هرسلو فينا كالكتا عقل بي سحن بريس وقول قال لحيا له انا اقول ما اضان قاتل لكن اتكامر من سنين بريس قديه زو كجيرو هرسل سؤال اقل لي قاتمتك كوية لما اضهيزت ماشان توبيا ليراد انا عبايك ايماضي مفهمتين دك جوابنا منك الصومالي جعلنا كسو جور كي and that's my any opinion كي أنا بقول ده إياه سألت سواء أنا قاعد أقول وما هي نيتوبي عنده لغة صعدة عنه عنده لغة صعدة عنه أيه هنا دي عبد حاشي وميراني أحمد أبو ميراني حمص ميران بنوغ إيمانها دك في وضع وفي عنا نوغ إيمانها because نيتوبي وقت كوه في عن هذا يدرس توه وقت هم فهمسه كوه حن نيتوبي صعدة رزق أيه بس كم إيمانه نمن كان dadku shaqeynayaan soo dirsada marka baaraga aan ugu wareerin inta yarto ama dhiman ma jabadaas gareen karno ayadoo in already maqan oo xog u haynin xeel u haynin anaga oo isoo geeyay jacuusin una qarkeen u shaqeynaa si aan uga soo dhacsanayna dhul xiliyada noo soo dirtay waa qarkeen saaxiib leeyeen madaxweynaha ee kamidii asa xamsa keensaday imagine itoobii way wana haysataa anaga wana haysataa sanad oo qabo u helina run tal isu sheegay yaa run tal isu sheego yaana u deeda anaga dad fadhi saa anagiba waxa waa eelka igula soo dhacay in baan deeman kula dhacayna weena fakarna wax anyways waxa u maleeynaa politician ma idaan aan aasiiso ona ka mid dhahay dhahay qoro xalmaan suugtay ma martay buluug kaade hidaayda dadka noo doodayo aanay maanta uu abdul saad iyo dadka kale u doonayaan iyagu naftooda maxaa loo noqday waaye ninkana leeya abdul xaashi baabiri itoobiyaan lagu tilmaamayo isagu naftiisa af iyo maskax iyo garasho muusan lahayn iyo kuwa kale kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaaliyeed ama dhulka soomaaliyeed ee soomaali galbeed oo baarlamaanka soomaaliya ku dhex jira oo ku dhashay baabidi iyo qabri dahare iyo dhagaxbuur iyo maxaana dhahaa goday iyo wixii lamidka ah maysan inagu lahayn garasho iyo aqoon baarlamaankii bay ku jiraan sanadkii bay ku jiraan wasaaradii bay ku jiraan xamse cabdibaraa wuxuu yahay ra-iisul wasaare dadka meesha miyaha waxaa socotaa filim baa socotay bay waxayaan sadanka qoladeena ah aan u dooneyna lana war cabdixaashe waxaa tahay soomaali ee itoobiya ma tihid isaguna uu aaminsan yahay baarlamankii iyo sanadkiina dhex fadhiyo meeshani dhagar baa socota baarlamankiina waa aaminsan yahay sanadkiina waa aaminsan yihiin wasaaradiina waa aaminsan yahay madaxweynahana saxiix unbuu ku doogayaa marka cabdirasaaqo haddii dee sharci dejinteenia ka aaminsan tahay anaku maxaan ka qaban karnaa laakiin anigu midaan ku sheegayaa xuduudadii anaa ku sugan haddaan anigu cunaya ahay xuduuddeeda aan la wadaago dowlad deegaanka cidii rabtaa kasoo gudbi karta xasan waxba kama qaban karo anaa ku sugan gacantaan ku hayaa gacan biraan weliba ku hayaa dowlad federaalna ima maamusha anaa maamusha cid ii diidi karta wiilka ka imaanaya gobolka doolo ama wardheer ee buuhoodle iyo naascaanood iyo ilaa iyo sanaag aadaya cid ii diidi karta ma jirto xasanow lama jooga anaa maamusha meeshaas waa ku maxaa marka macmal samaynaysaa ku baarlamaanka imaanla maada soo gelinaya oo xuduudda ka furaya albaabka adigaa waxaan dowlad maxaan gudanaysa dowladnimo abaa ma joogto wallahi bidaa meesha dowladnimo ma jirto waxaan la yabyabaayana dowladnimo uma eka marka qof walba xuduuddaada sugo deegaankaada gacanta ku dhig ma garatay anigu wax dhiso anigu taasaan aaminsanahay barnaamijkaasaan runtii inta badan riixdaa meesha laakiin
يقول الدور دينا كونسوس هم إما أسكو شيء سما 33 years أيها واحد لقى سوقي مقدشو إن الدور الصوماليات أو ده وآه إن السوق للسوق كبو كمان موقته ما حد وقت إسكجل من اسم كون من دهيا كون من دهيا الصومالي يا الصومالي وحول الله يا الصومالي وين وأنا وقتي جاي أسكدو من وحاس ماشي متعلى قواليس الصعبة ستيد صومالي وحكون شيء سفدراليزم قصة عد كي نكون قصة فدراليزم كا وأنا بين سعري حاولت أنا كان كارك فاضمو فاضمو أبدا كوسرانا إيه أنا قبل قبله يروح قبل قبله ما بقين ما فهمت دول ما ده أنا بحاول اسمه يروح قبله داني ما ملا دانيته أنا نمبر ون فولتك وحنسالة ما ملا دانيته أيا رأي بعثة لأن كانين إن لازم قبل إن دول الفدرال كله ما خلوا أي دول الفدرال كله أيه ما بقى ميده ينقطع وحنا يسمعنا يسجر بشكان جرب وعيب وينقطع دول الفدرال كله هو أبر جوبي ما كسيت أنا وهالقف من هاي لكن حسن أسوق مرة بلايش كله فدي balse de walo baahan yahay Soomaali ay mid ahaan lahayd waxaan ma dhicilaynideeda kala kalmada baabila nasirkeeda ka shakee Soomaaliyo inta dhul isku ceeysataan ana la halkaan daaqsinta ana xaq xisaab dadka tooda ma ku ceeysanaysan baabila Soomaali ma aha balkaasna laga yara fiirsado baabila waa oromiyaan waa oromiyi tumi tahay hadda waa oromiya laakiin dad Soomaali ah dadka Soomaa bay inagaaba iskale oo Soomaaliba iskale waa dhul Soomaaliyeed laakiin hadda kil koormada ku dareen siyaasad aan bay ku dareen magacaa maxaa حبد أورامي كم جرتوا إلا كل لوقات دي بمعرفت دي محاك هاجل وبرتين أوراميا مركع لكن حتى واحد يوصي مادين معرفت كل كأورامدا يوصي مادين يدي يجنا سنية معرفت متأية معرفت ملسية ومجاري فربنا بيمك نقلو ريجا لكن وصل مالي gravelas politician ay ku qoran tahay soo qabso maayo waxa waa dadkii maayo gacanta u taagnay ayaga nasirkooda ma ilaashan hayaan busko soo qabso ay politician ka faa waxa maasan tii walaalo adiyad waan salaamay waxna waa la yahay wiil la wax rabo inaan su'aal weydiiyo wiilkii yiri dhanka sharciga in awooda saarno sharciga waa fiican tahay in awooda la saaro لكن شرعي عن حلال أهين أو دتك صومالي اللي بكل جوي بندقي صنع أها أضيال رمي هذا كهر وحي لحر حريق ذي ممكن إنجليز كها أيها هرتا لوضع دولة ديوان كي يكون مقيهين أنا في دي مركا هدي عن دهان الشرعي عن أنه شرعي لما أعسي ناشنال بانك في رينينا أو ودن كي نقوليهيسه iy iska ayna wax isugu nahay ee Soomaalinimo ayaan ku beeskareynayna mise waxaan la aadeynaa sharci regional iyo international ba caalami ah oo aan maaragtay wax isku ahaanshaheena iyo Soomaalinimadeena iyo mutaqaanay sida aan wax u rabno aan ku fushanayna halkaas aan la aadeynaa waxaan su'aashaas u keenay ayaa waxay tahay waxa ii muuqata hadii aan aase national sharciga ku gudbo oo aan dhahno sharciga mutaqaanay aanu la tagno miiska korkiisa wada hadalada adduunka hadii noqoto regional iyo international ba waxa lagu la challenge gareyn doonaa kii ayaga jeebka ugu jiray oo mutaqaanay wadamo labadan maamul lagu bixiyay marka sharcigaas seban maaragtay asaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in dhanka loo wajahayo iyo dhanka la aadayo iyo sida uu maaragtay ku hirgeliyo la fiiriyo marka waxaan haysan tahay su'aashaas rabina ku diyo dhanka kale ayaa waxay tahay waa run dadka Soomaaliyeed waa walaalo waxa ka dhaxeeyana waa wax isir iyo dhig ah runahaanti أول ba waxa halka dhigay oo in kala fogeeyay ayaa waxay ahaayeen
gudina imaada goysan hadaan gobol gobolkayay kugu jirin Soomaahan kulay un sidaas ayaa jirtay dad un baajiray Soomaaliyeed oo dadka xogaa kala fogaayay.